السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا هو فارح معو برا أمسي لغا صدر تسانقري وانا ماينور دي سيفويل لبصنا أي ما أنت دولو دنجرتا حان أمالي أو حانتا أما ووركا ووين غارسا كاونتي ووركاس حان أمالي إنتان كدين لبصنا لبي تغن بيجين aya maanta ya budget kala mariye oo anaka budget ku wasiirada waan marna dawladda dhismada waan ka qayb qaadanay budget ka marna wasiiradan soo dhisna chief of staff ka yaan marna wixii shuruudahi dawladda ku dhisman lahayd oo dhan waan soo marna anaka daanahay dadkii legislature ka madalkii sharci dajiyasha baarlamaanka laakiin implementation kuma ka amaate dawladdi may implement gareen wixii project shaashi iyo wixii development key work ku jireen worki wa work oo liitan wax maanta hadda laga qabto oo si balaaran ma jirto oonki wali sidoo ah ka jira astaalada way aad bay u liitan yihiin daawada ma taalo dhaqtariinta maalin hore la qoray waa la futay haddii sharciga la hagaajin lahaa iyo wixii ay ka mahadana ka halawday iyo wixii project dib baa jiray labada sano kadib labada sano hadda sarf dib baan baa jiray waxaan arkay inaan darbiga la soo daaray nin walbo annaka waxaan u maleeyaa labada sano hadda ku jirnay mas'uuliyiinta aan hayne ama meesha la soo doortay dadkii wax badan bay naga tobanayeen dadkii inay wax loo qabto ama development ama waxba loo hagaajiyo oo service delivery in loo keeno head to dot maciisay malangoodooday waxaan u maleeyaa warkaygii hadda oo kale waxaan soo marnay waqti abaara waqti fara badan oo abaara oo dhib badan soo marnay wata tracking baa jireen wata tracking-ka hata dhib sila iyo access hata MCA access ma u lahayn inuu dadkiisu u waraabiyo sub-county admin-ki yaa loo wareejiyey adoo power ma lahayn waxaan u maleeyaa dawladdu aad iyo aad bay ugu gaabisay anaka liidaayay dadkii waxay naga sugayaan development iyo markii cali bunu gabanaha markii lasoo diranayay muxuu qabay manifesto hataa anaka markii lasoo diraya manifesto ayaa qabnay manifesto waxaa ka mid ahaa inay biyahii la helo oo aan keeno istaaladii la geeyo daawo loo helo dhakhtariin fiican la helo ambalaas soo qaaday qof haddii la qeyn la helo wixii oo dhan baa yaan manifesto inuu jirtay waxaan arkaa inayna la gacan bidixiyey anaka MCSkii aan noqono dadkii caloosha u shaqeystaan ama dad mushaar musa qaataan oo powergii iyo lahaayeen wixii laga baalkeeyey maxaa u maleeya anaka dawladdu waan saacideynay labada sano haddaan soo dhaafnay dawladdu waan dhisnay dawlad kaamil oo dhisan baan ka dhignay oo wax walba u dhammaystiran laakiin hadda la joogo dawladdu way dhisan tahay laakiin wax ama dhaqaaq ama 12 billion baa hadda ilaa saacaddan la joogo dawladdu isticmaashay aan hadda warkii aan ka maado wax fiican oo laga qabtay oo aan sheegi karo maanta aan soo laanji karay ama aan furay ma jirtaa malaa soo maxaa rabaa dawladdu inay fadhi ka kacdo anaka hadda ka bilaabo dadka waan u hadlaynaa dadka waan u tegaynaa wixii jirtaan wixii dalka dhaqaalihii ka maqan baan dhahaynaa ha loo keeno guryahooda ha loo keeno ha loo fududeeyo anaka mas-uuliyiinta maxaa horta maxaa caqabada u weyn aan kala kulmo maxaa waaye dadka haddaad wax u haynin serviceki iyo deliveryga maxaan horta hadda meesha hadda aan taaganna maxaa waaye inaan dadkii ka mid aan noqonno anako mas-uuliyiintoodii aan dadka gadaal la galno dabada aan dhahno war haddee meesha aan noo durteen labada sano wixii unuga adkaada hadda maan rabnaa inaan dadka u hadalno aan dhahno wixii sidan iyo sidan bay ahayd ama meeshan project plan baan rabnay inaan work plankii 2022 ama IDP waan gelinay wixii laakiin wixii lama implement gareyn ama inaan niid u dhisno oo dadka la shaqeyno oo dadka u hadalno ayaa jirta ay gadaan hadda saacadda la joogo maxaa kaloo aan rabaa dadka mas-uuliyiinta walaalahay oo isku meesha baarlamaanka ku jiraan haddaad qandaraas doonanayso inaad qayliso ama dadka ah insaad geliso ama lagu soo dirsado ma aha oo sida aad ay u qayliso waa inaad guriga ama dawladda aad rabto inaad qandaraas haweenka u dhuumato u tagto aad dhahdo niyow
qandaraaskii hoos akadas laakiin hal iyo maqlo waa igan hadda saacad meshay taagan tahay waxa ku yareysagna malaha soo waxaan labada nin oo leaderska maanta meesha mas-uuliyiinta ka hayaan aadan dare iyo majority leader oo national assembly iyo governor-ha waa labada nin oo walaala adiga inaad dhex boodo oo dhahdo sidan ma aha adoo kuur u hayna soo dhistay soo maxaan u maleeyaa dadkii anaka hadaan ahay qoyskii labada nin ka dhasheen waan taageersanahay mas-uuliyiintayna waaye wax bay noo tarayaan xagga national iyo xagga countiga adiga waxaa la qadqaalinaya adoo kuula siinin oo maanta hadda soo dhagax tuurtay markii kambeynkii ay ku jireen ololihii waxaan u maleeyaa inaad dadka walaale m c s ka qaylinaya sida eyga inay ka fiirsaan arrintaas oo 20,000 waxaa iska fiti ani hadda saacadda la joogo countiga wax ay siisa qandaraas ma jirto maxaan qaadanaya mishaarkaygii ilaa iyo waqtigan dadkina mishaarkii waxaa u dhex qabanaya hadday tahay caawimaad biyahii istaalkii hadduu qof imaado wixii mishaarkii kula firsana bajetkii mishaarkii buu ihaa saacaddan la joogo waxaan u maleeya wax badan ba yaan u tara anay xagga mishaarkayga yara laakiin dowladda maxaa la rabaa in dhaqaala nalu dhigo inaan bajet meesha ku lahaanaa la rabaa bajetkii m c s ka la soo darta haddaaba bajet haasirin wax aad tahay malaha waa un just kansaliinta hore laakiin hadda la joogo bajetka hadda aan marinayno soo socdo maxaan baaq u diraaya in bajet naloo dhigo oo wax cad oo tribulaan ama wax cad inaan countiga sida dadka lasoo darto aan ka aragno oo dadkeena waxa ugu qabano oo dadkeena waxa uu qabano intaasi nabadgelya wabillahi tawfiiq.